shaqsiyadu diidantay ha maxaad ku diidantay dadkayaga boo maleyo af Soomaali in isku af Soomaali nimni qadibaysa waxaanu magacnabaya waa ninka muamarada la wada Muusebi wallahi billahi tallahi Muusebi hana gaboos ka jacayl maanta wuxuu rumaysan yahay maanta aniga wadim halkan ka weeraraya iyo gaboos oo munaafaqadeenaya way gaboosay hadalka aad baad ugu culaysay wax gaar ah ka dhaxay gaboos inaad ermay waa ninku siiraan yahay ka yaabay ma siiraayo anu siiraayo siiraayo anu siiraayo wali maxaa gaboosay gaboosay ma si shakhsiyad diidantay ha maxaad ku diidantay dadkayaga boo maleyo af Soomaali in isku af Soomaali nimni af Soomaali waa gaar laakiin waa Soomaali dadra dhaqan isku ciyaarta butarkan u ciyaar aanagu way baba aqan ta laga ciyaaro isagu waa Soomaali dadra oo diktora oo qarankiisu u shaqeeyay dhaqtarnimadiisa oo xitaa oo isnimaha ha oo ay anigu dhaqtarnimadaan ka dhaqtarnimadiisa wada xitaa dhaqtar qualified wasiirka arrimaha gudaha soo noqday laba goor buu soo noqday dastuurkiisa wuu san ka dhigay buu way maxaad gaboos ku diidantay gaboos ma siidani waxa uu muuse abeen ka caawa wuxuu arkay inuu gaboosan isteex yahay ee anigu aanan isteex lahayn wallahi billahi tallahi musubhana gaboos ka jacayl taas aanu rumaysanayn marka qafur nasteex ah iyo qof wanaagiisa jecel buu ugu necbi muuse kuwa imika gaboosaha iyo kuwa yacyacaye waxba uu qabanayaayo doorasho lasoo horreysanaya ta madaxtooyadaha horeysa oo ta kala dambe waxa akhriya maalin dhow iyo isaga iyo iyaga hadday dadacad isagu de gaboosa ka saaro raggan kale waxaan sheegayaa waxaad gaboosa magac dhabaysa waxaanu magac dhabaya waa ninka muamarada la wada Muusebi muamaraduna waxay ka bilaabantay waxaad uga jeedaa la wada muamarada dee waa gudoomiye urur barwaaqay dadku ku ogyiin u tartamay ka horna muxuu ahaa waa muwaadin xaq buu leeyahay inuu tartamo muxuu dhibay u geystay gaboose adigu aad ku duraysa shir weynihii wadani shir weynihii wadani ka hor wuxuu ahaa wadani sooma wuxuu ku biiray markii ururkiisii magaciisa garamaye ururkiisi ummadda wuxuu sheegay inuu taageerayaashii ku wareejiyey wadani maad uu ku wareejiyey laakiin xubin kama noqon buu yidhi kumaan biirin buu yidhi golo dhexe maan gelin buu yidhi guddi fulineed maan gelin hoggaan kamaan noqon aad ergacalliba axna muxuu ku yidhi intuu isa soo dhex taagay wuxuu ku yidhi iska daa wax kale ee haddaa ku guulaysataan doorashada oo kursiga heshaan laydin ogolaan maayo inaad ku fadhiisataan sidaa buu ku yidhi mise kamoora maanta isagii baa leh waan doonayaa arrintan mar timidna waxa weeye xisbiga waxa lagu wareejiyey cirka wuxuu ku wareejiyey xirsi isaga fikirka qaatay weliba waxaa xirsi fursadda siiyey cabdilqaadir jirde oo ahaa ninka ciro haddii laga dhexlayo xisbiga la filayay inuu noqonayo ninka ku xiga ciro ee xirsiga gudoomiye ka noqon lahaa isagii baa ka tanaasulay isna guddoomiyenimadii ee taas xirsi oo xisbiga la soo sababay fursad u noqotay tii baa raqiil ka deen waa la cararo Muusebi waxaa loo tegey waa halka gaboosa aan kan u ka diidanahay fikraddu waxay noqotay garxisad ururada soo horreysay waxaanu meesha ka saaraynaa Faysal iyo Ciraba garxisadna urur kale uu samaysanayaa ururka iyagana waad noo soo saaraysaa adiguna muddo kordhiso ilaahayba inaga sareeye taasuu Muusebi qaatay horta maalintuu jabay oo maalintuu taa qaatay Muusebi waanu ku jabay doonaa waan arki doontaa isagoo dhiig sokeeye faraha loo geliyey ayaad indhahaaga oo shan arki doontaa gaboosaha ka saara maalintaa